واجي بريانا وبحلقة وابشو وعنكو ورورينا وادنكينا وعبرتا kulankan oo qayb ka ah qorshayaasha wasaaradda waxbarashada Galmudug ee ku aadan horumarinta waxbarashada iyo la dagaalanka aqoon la'aanta ubadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada fogfog ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay deegaanka Eelguula oo ka tirsan degmada Hobyo ee gobolka Mudug kulanka oo isugu jiray dhiirigelin iyo in waalidiinta lagu baraarujiyo in ay carruurtooda wax baraan si loo dhiso mustaqbalkooda ayaa waxa ka qayb galay mas'uuliyiin waalidiin iyo ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Eelguula ugu horreynna kulanka waxa ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iskuulka Eelguula oo iyagu sharaxaad ka bixiyay ujeedka kulanka iyo faa'iidada ay waxbarashadu u leedahay jiilka soo koraya xafladatan aadka iyo aadka u qiimaha badan waa xaflad ka turjumaysa ama ujeedooyinka loogu talagalay ay tahay waxay koobaysaa waxa way koobaha u talagalnay inay noqoto xaflad wacyigelin bulshada loo samaynayo oo lagu wacyigelinayo waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay sidoo kale xafladan waxaa qaybo badan ay ka koobnaan doontaa insha Allah ardayyin qalin jabiyay in shahaadooyinkooda la guddoonsiiyo dhanka kale waxay xambaarsan tahay inaan sidoo kale samayno wax la yiraahdo qiimeyn ama wax la dhiirigelin aanu dhiirigelinayno macallimiintii munaasabada kulanka intii socotay ay ka hadleen waalidiin arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ugu dambeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Eelguula Raaga Xaashi Cabdi oo isagu sheegay in horumar kasta lagu gaari karo in la helo wada shaqaynta maamulka iyo bulshada iyadoona qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Eelguula halkaasi lagu guddoonsiyo abaalmarino ku aadan dadaalkooda waxbarasho waxaan rajaynayaa meel haddii aan maamul ka jirin ama nidaam iyo kala dambeyn ka jirin inaan guushan quruxda badan la gaarin waxa lagu gaaray alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay sabab ilaahay iyo inaan maamul iyo midnimo iyo isku xirnaan inaan lahayn Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalkacyo